naag wari ah ayaa wareysanaysay nin beeraley oo laba dibi haystay, midna cad yahay midna madow yahay. Waxay tidhi, maxaad cunto ahaan ku quudisaa? Suu yidhi, ma kan cad baa mise kan madow? Say tidhi, kan madow. Suu yidhi, coos. Say tidhi, kan cadna? Suu yidhi, sidoo kale coos. Say tidhi, halkeed ka warabisaa? Suu yidhi, ma kan cad baa mise kan madow? Say tidhi, kan madow. Suu yidhi, webiga. Say tidhi, kan cadna? Suu yidhi, sidoo kale webiga. Intay naagtii ninkan beeraleyda ah la yaabtay ayay ku tidhi, haddii aad isku si u cuntaysiiso una waraabiso, maxaad igu haysaa, ma kan cad baa mise kan madow? Suu yidhi, sababtoo ah kan madow anigaa leh. Say tidhi, kan cadna? Suu yidhi, sidoo kale anigaa kan cadna leh. Macalin ayaa ardaydiisa ugu sheekeynayay maalinta qiyaamaha. Wuxuu kaloo u sheegay in dhulka iyo cirka la laabayo, dadkana dhimanayaan. Cunug yar oo ardayda ka mid ahaa ayaa weydiiyey macalinka, wuxuuna ku dhahay, macalin, maalintaasi dugsi ma jiraa? Xariif, ciyaalka xaafadda ka mid ahaa, ayaa maalin hooyadiisa u dirsatay suuqa si uu ugu soo gado liin. Xariifka marka uu suuqa liinta ka soo gaday oo uu waddada ku soo jiray, ayuu waddada dhexdeeda ku taraaraxay. Kadibna liintii uu waday ayaa dhulka ugu dhacday oo ay ka taraaraxday. Xariifkan kulaha, hay, waaba ka seesan guriga miya? Wuu iskaga tagay liinta. Markuu guriga tagay ayaa hooyadiisa weydiisay, aaway liinta aan kuu diray? Xariifkan kulaha, hooyo, way soo socdaan, waddada ayaan ugu soo tagay. Laba doqon aa tuug u soo galay guri ay deganaayeen. Tuuggii baa intuu bistoolad la soo baxay ku yidhi doqomadii, kii dhaqdhaqaaq yar sameeya waan tuuganayaa. Tuuggii shaqadiisa ayuu iska qabsaday oo wixii dhanna aruursaday, kadibna iska baxay. Saatuuggii marka uu iska baxay ayaa doqonkoo qosol la dhacay. Kii kale ayaa ku yidhi, maxaad ku qoslaysaa? Suu yidhi, maanta dhan fartaan dhaqdhaqaajinayay ma uusan i dareemin tuugga. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray nin bakhiil. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo loos cunaayo ayaa naagtiisa ku dhahday, haajiyow, maati dhadhan siisid looska aad cunayso. Xariifkan iimaandaradiisa waxa uu siiyey xaaskiisa hal xabo oo loos, kadibna xariiftan way u macaanaatay xabadka looska ahaa. Kadibna waxay xaajigeeda bakhiilka ah ku dhahday, haajiyow, looska wuu macyahay, maa mid kale isiisid si aan u dhadhamiyo. Xariifkan bakhiilka ah wuxuu ugu jawaabay xaaskiisa, naga daadeesha, looska aad cuntay iyo midka aan hadda hayo kulligoodu waa isku dhadhan wallaahi. No.